أسماء واحدة في دور كوزارة هرمان انت عافمات كسومالي لان عبد الوهاب عبد الشام عن كروما ايا نولاك ولا نيسغ ووضا كورمير كوساب سن شقدي سفاي دوركا وكان عبد الوهاب عبد الشام عن كروما وكور بحين اي شقدا سفاي دوركا يسيد وسعطو ساكا وحوين عاد بمهسين تي فيغان ستار وحوين ساكا سيد اكتاي وحين ويغي نوحا هيد برغرام وين او نظافة فاي دوركا كاسون وغوغل لان هاي مددي مكال كان عن حفيز كتشوغني aan dib ugu soo nooleynayno sidii ay u noqon lahayd sidii ay ugu soo nooleyn lahayd qaybta fayadhowrka waxa weeyaan waxaan eegayna waxa weeyaan hudheelada waxa la eegay maqaxiyaha meesha wax laga cuno oo meelaha ugu muhiimsan ee xanuunada ka faafaan sida dhibta yar la ah waxa arkaysay meeshii waxyaalo fara badan xanuuno fara badan oo wadankeena ku jira oo hore u jiri jirin waxa uu wax la sameeyay ama gacanteena aynu ku abuurnay imko kale marka waxa weyn waxa looga jeedaa sidii aynu uga hawlgelin lahayn danta guud oo ummada ku haysa dhib fara badan oo caafimaad waxaad ogsoontiin hadda makhaayadahan marayno kale waad iga arkayay waxa jira midkalan goobaha wax lagu kariyo oo kale cuntada waa meelaha si dhib yar xanuunada uga faafi karaan maadaama sidaa tahay wax weyn laba dhinac baa wadnay qofkiina wax loo sheego in lana tusaaleeyo tallaabana laga qaado haddii la qaadan waayo matalan iminka saaka oo kale wax weyn iskaashi kale waxaan ka wadnay waxaan qolada dowladda hoose laftooda gudaha ayay ku jireen in la baro waxaan ay samaynayaan cuntada ay samaynayaan raashinkan ay samaynayaan iminka waxa sababaha keena waxa weeyaan in shaaha la kala kariyo daasad baa lagu samaynayaa daasadii miridhay waxaa laga yaabaa dadka mirirka inuu khatar caafimaad ku uga geliyo waxaa ka mid a caagadahan bannaanka la dhigayo kale waxaa ka mid a fayadhowrka biyahoo kale in biyo nadiifa oo qasabad ka soo baxay halka lagu kaydinayo ay kharibinto taasina ay keento biyihii inay sadhoobaan hudheeladii oo kale nadaafadoodii oo liidato kale marka waxay keenaysaa in cudurra ka dilaacaan matalan iminka xanuunadan joniskoo kale wax kale ma aha hore umaynaan lahaan jirin weyarad ee barxanuunka oo kale wax weyn waa wax yar oo fudud oo ay innagu gacanteenna ku hayno faraxalkii oo kalaa ka mid ah marka inaynu dadaalo oo gacanta ku dadaalo sidaynu uga wada shaqayn lahayn inta cudur kuu jiro inta qashin kuu jiro cudur kale kuu jiraa daweynta kahortegista ayaa fiican marka laleeyay daweynta kahortegista ka fiican wax weyn marka hore laga hortago hadday nadaafadda tahay hadday biyaha tahay hadday cuntada tahay hadday hawada tahay dadkuna ka qayb qaataan baanu jecel lahay ololayaashaas saib shafeec maxamed star tv hargeys